لكن قاصتنا هذا وحنا هي ستحالت كرنتود أو رنتين وسو كرتي وأن هر الله أقونين أو دبيلو حوجن أو نوسو فولة أو جود أهم كسوس عضاهي جبوينك يو كفرق البيت قاصتنا مدن مدر حين وحنا ربنا هدي له إلى هذا إن لو لقد دكتورنا هذا لونا ديار جروبه وحنا أرجنا إن حالات رنتي اسمه بدري سو عملاء نبوين وضع كويسه أو أن لجركرين أو مرة فتح هذا من عبارة مرك عادي هذا وما صنتهي ولا شقين تي حوجن أو تمت نصيصان وكما دعلنا ده هنا أكون فرق البيضة يسوي نوب وقادي هوش هذا جه هاي دي حوجن كده هو هيا شعب الصومالي دي وجود هندلك سيدو كلام ده هنا هيا شيء شعب الصومالي ده يتحدران فريما هاي دنا لقاطه يسوع ما لحد السريع دلك نوجو باقي إن هاي دلك ساعد هيلست السهيل وكو قادة جرجرة ده هيدو سيدي كان هذا دلك لوجرسيو مانتا وحن صوبه من حرمتا مارينتا مسيبين كصوماليا ودي شقة قيمة بدن أي كسعته ضد كصوماليا لوجا هايو كنت شرف إنه أهيد إن عن أركنه شقة عن غروح بدن وأي ودان هيدا ضد كمدحية لا أور قدوميها ضد كان للجرد هو شقة عن غروح بدن خبتي وأنا كفر أحسن هاي وحن مرقاتك أن هاي إن هي أدى معلمتي للسوبيي إلا إيمانته أي أتاقنت هاي كديسته وقرمشته لباتويك إيو مصيبويك صون نقنقون عيو ويقوه الرأيان أباره يفتها ده وحد تبرتو ده أما أودو ده أو أي جاري كران أي جارين wada shaqeyn fiican iyo xiriir fiican ee istiidiyada iyo dadka Soomaaliyeed oo dhanba ay la soo biyeen oo mahadcelinayna sidaas oo kale adduunyada oo dhan yaa waxa ka jira isbeddel guud oo cimilada ah marka tiibay Soomaaliyana qayb ka tahay roobabka aan aqaanay ma aha dabeylo aanan aqoonin oo dadka Soomaaliyeed ka sii jirin waa timi abaarihi aan ka seenay ma ahan waxay waxa soo dhankeenay waa isbeddelka guud ee cimilada ee adduunka oo dhan oo isbeddeshay marka dadka Soomaaliyeed iyo dawladda Soomaaliyeed iyo dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka waxaan u sheegaynaa maanta presentationka qiimaha badnaa iyo la socodka cimilada iyo xaaladda guud ee dalka ay ka soo bisay hay'adda inay ahayd wax aad iyo aad u fiican oo dadaal ah degniinadaan meelaha ay sida toos u qusayso ay u qaataan ogan howlgalaan marka aad iyo aad u mahadsantihiin shaqo wanaagsan insha Allah inta dhimanna wala dhameystiri doonaa dawladda federaalka dee waxaan ka rajaynaynaa inay baahiyaha yaryar oo hadda loo sheegay inay budgetka ku darsato ugu horeysa arrinta transportationka waxyaalihii la helay sida dadka loo gaarsiin lahaa iyo hay'adda siday meel kasta oo arrimahan ay ka dhacaan ay ku gaari lahayd aad iyo aad u mahadsantiin Yunus Duran warbaahinta qaranka Muqdisho munaasabad la kadaa furay barangiga daryeel qaybtis baydhabo iyo walbal ku qowday magaalada baydhabo xarunta gobolka Bay daafurka bangiga daryeel qaybtis baydhabo walbal ku qayb galay kusimaa madaxweynaha dawladda Koonfur Galbeed waana ee gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka dawladda Koonfur Galbeed wasiiro xildhibaano ganacsato iyo marti sharaf kale qaybo shala duwan ay ku qayb galay furitaanka bangiga iyo waliba sheegana in baydhabo iyo horumar ku sameeyay ta mudooyinkan ka dambeeyay furitaanka bangiga daryeel bangi eedan ka faraxsanna hadal badan haan buuho walila sheefada way sheegay dawladda oo dambay gudoomiyaha dambiga oo dambay u sii dhimaasiray una ka weyn ahaan hadhowada leena daryeel bangi mar walba diyaar aanayna dadka kale oo ganacsatada oo dalka dibadda jirtan wali kale dardaarmaanay intii wadan Soomaal galadan kooyaan bangi daryeel may waaha bangiyalka oo hadda magaalada kor isu insha Allah taala dhawaayna maadaama bangiyal badan magaaladan ka yaalaan usuuna may ku sugaan investment iyo nay amaana feele maadaama ana ka hadalo maga ganacsatada waana dhawaayna insha Allah taala dadka bangiga daryeel iyo waliba iyo si eedan ku hadalina adeegyada bulshada iyo qabada doonan bangiyalka intii badan muhiim waaye sababtoo ah bangiga wali qabaday amaana lacagta oo meel raay umada isticmaala soo haye biye waan qabaday meel la ka hayo bangu bangiga wali baahanya amaana amni iyo meel raay hor fududeyn oo dadka
أمانة هاي وسنفضايو. أنا جا وحافر حد مانت إياه دريال بنك إن برنجيكي سي وجوهري لقب فراي كوفر قلبت بقاعد بيدابو. أنا جا دريال بنك كترسن بورد أوف دايركتورز كي سو جوان كاس إن أنا قادن كلية ما هين دريال بنك إن أنا كأنه دتك أنا جا نروح وشيء جن أنا جا نهيدت أصلهان كسو جيد وكوفر قلبت سماري. بركة وقت بدنا نجيلني جهد بدنا نجيلني إن أنا كمو قنو بلشدا كوفر قلبت وحقبت كذا ما ملهان. وحفظين هي إن عدة دون تحولت ودرته وحفظين هي عدة دون تين العك ورجسه وحولي هي أذيع فربضن أو هذا وصل وقت الناس محين دريال بنكي وحياله كتلق علي وحكم ذا إن وكشقيه رمها مال جلنته أو أي أهر رئيس هذه الدولات كشيء هاي برلكتي أيضا إسلامي جاء أي كم تهاي مراب حاضر كاستا اما فاينانشال سيرفيس كاستا مهمه الات استعمال التكنولوجيا ماركي ادو تاس مار فكرداس مرول بمسكه هذا لك هاي يا ماي انتي افتين جروب ماي كدد علينا اني تكنولوجيا عصرقه لاستعماله marka insha Allah ilaahay waxaan ka baryaynaa ilaahay inuu arintaas nagu guuleysiyo waxaan runtii aad ugu mahadnaqayaa shaqaalaha Cherry Tower iyo dhamaan dugweynaha waqtigooda noo soo huray oo ka soo qayb galay xafladan aad baan idinku mahadinayaa hadal badan halku ka hadalkaan furna insha Allah waxaan rabaa inaan kaliya oo sameeyo mahadcelin anigu أنا ما أدعي أنت كسو غيب كشيء فريتان كبنجيجا وحن لي هاي وعند محسنتين كل جين سيدا ونعكسنا عدنا عجيبتين يا سيدا في عون نقول سو غيب كشين ما هو بشارة على نور أو كم ده حلو أنا ده بارلا ما عندك دولة ده كونفور قلبت وأنا أجن عصت ده كوي مجال ده بيدا وأكو غيب قال مناسبة ده فرقة دريال بنج يا ولبا يا نهضوا عيتي فريتان كبنجيجا دريال توالي كارجا هاي ببنك دريال بنك دريال هدوايان هسين دوايان هدوا هذا ودنكي هكذا هذا دوينا هنقول إن شيءنا إني إسم ودنكي مال قلتان ولا مدي هوا مول ما هذا ولي ليره لانكو لما لا يدان تلا ما نسدي دان تلا ليره ساسوكل ولي بمناسبة فرطان كبنكي دريال كهذا لي قدوميا دقمة بيدو وان إدو قبلتك ودان عبد الله علي وتين yan tan dambe may id magaaladan ka baaday furtaanka bangi may booshishal duun oo wali may boo heer international ah artaas markay man tusaasay may boo id diilaha in qaabki localization kulku guuray may boo heer international may boo guuray may boo yar tusaas oo bangi may boo integration la soo bi koro bangiida caalamka meel ka skaar may boo in wadan may boo ka ziyadahayaan وزير الدولة وزارة المالية الدولة كونفور قلبت مدن عبد الله يفرق يشيك إني يهدو عيان بنجيغ عصب كان وزارة دهان وحان إذا كولد دار مينا إنا إلى أليسان شروعه ده المالية ده وماله أقوم يمسن إن آن شرعينا وافجسان لعقد اللقبان آية يمد اللي بحنا يبا إن إلى هاتان دوكمنتية عدين بريها دي لسوت إحراعه وزير عبد الله وزير كوزارة الجناح سجد دولة كونفور قلبت أو سين مناسبة لكفراي بنجيجا كهذا يولي بروح الصحف يني اللي مباه نيا يني يوم على جلدان دول شو حوايا إن لهور مريو كابياش دقالة سيدا بيرها حالها كلومة سجا أولو أدعو فرسان هاي إن وزير دي أي فريان أي قصيسي محمد هذا قبت هرمارين تا که گناهی هان آنگاه وحنلاین مارکتین این سوگینو هدیه لگس و شقی حالیه هدیه لگس و شقی بریه کسیم امید حوینا وانه گدومی که حقاً کبارلا مانک کنفر قلبش شمس مدیرو یه جوی جوی دی فرتی بنگی گو صبح دریال حرونتیس بی دبو دریال بنک این حکمی دیهای بنگی دا عصری گاه آکه هولگل گودهان سومالیه گارهان إن دولة قبلت كونفور قلبت هذا كسوة بيري مركا إن شاء الله وحن رجينا إن جانا عصت ذلك له أو قرب جوك تأه إن أيه جانا كسوة ديرن دونان إن يدجان كان مال قشدان وأيه جانا أي كسوة ديرن إن شاء الله
إن سنة كان لابد أكون لبعتني أفر وبنجي لبعت أو لده فرايو أما الحرق جرايو أو لقى فرايو حرنتا إن كميلجار كأه دولة كونفور قلبيات عاصمة كميلجار كأه مجال هذا بيدبو وبنجي لبعت تاس وحي عدين أطهي إن ديجانك ونبدي هاي مالجشنا القصة ما ينكره مركو حان إذن لين هاي سود وهذا وحان رجينا إن دلني رب بدن oo soo bartay in kulliyada dhaqaalaha oo shaqalaan ah inay ka faa'iideysan doonaan insha Allah in waxaan rajaynaynaa oo kale inay ka faa'iideysan doonaan in ganacsatada yaryar baydhabo muddooyinkii dambe sameeyay horumar ganacsi weyn oo ku furay baydhabo muddo sanad gudashay ilaa sadex bangi maxamed muumur baynta konfur galbeed baydhabo ururka women bees ayaa maanta magaalada baydhabo ee xarunta gobolka bay waxay ku qabteen kulan ay ugu hadlayeen sidii lagu hormarin lahaa nabadda amniga iyo sidii lagu hormarin lahaa magaalada baydhabo ee xarunta gobolka bay waxana kulankan ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee ururada ka howlgala magaalada baydhabo iyo qobro u dhundulela arrimaha hormarka ee deegaanada koonfur galbeed ee Soomaaliya waxana kulankan soo abaabulay wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska dawladda koonfur galbeed ee Soomaaliya bilowgiisii hore ee kulanka waxa furay isla markaana wax badan ka taabtay ahmiyadda kulanka iyo sababaha ka dambeeya loola cali horta magaalada ee uu tii walaal maabay in magaalada Ahmed ee way ku soo daday wana 20 network bayro programku way bajaray ilaa lama sinin jara way ku shaqeeyeen nabadda iyo amniga haweenka iyo taas ee tahay programku may badoonayeen qodob oo la eero gabdho minority xaqiiq ahaana horumarka iyo magaalada la jira markii qiimaha mansuub ee ministry ee mansuub ee waliba ugaanay in iskoolo kiiri jaamacado kiiri ee shaqaaleynta kiiri meel kasta oo kumid ee bulshada lagu helaa hadii aan taasay jirna se bulshada ninka baraarujiye aan taasay qodobkaas ma martan in ka ee faanaaliima zeyna iyo maxamed abukar iyo noor oo ku shaqsi socdaan qaybo kala duwan oo bulshada hadii sifal soo saaytaa hadii jaamacado haatay iyo hadii xaafado haatay dhammaantood su'aalaha ku weydiiyey su'aal baa samaynay raadiyo jawaabaha in arrintaas la qiimeeyo waa ku jira inay waa ku jira isin wal isin faday in raayiin ka dalta sadad kaasay bulshada qayb ku nagada nololiyona wal ku bedelaa hatta uu ma leeyahay guud ahaan minority ma fiirihayna laakiin gabdho yab qaadanay maadaama ururkan ahay misnad weegan ahay business security for women ahay marka gabdhoogi inay kulliidaano misan ka qayb qaadaan marka uu ogaanayo mayba waa ku aansanay in telefishinada idaacado doodo bulshada qaybo kala duwan dhon la tusay in arrintaas ay jirto hadawala intaasii kadib waxa hadalka qaatay isla markana soo bandhigay dhowr fikrado kala duwan qaar kamid ah xubnihii kala duwanaa ee ka soo qayb galay insha Allah kulli weeba ka koobay doogeen walaal raaw ma jiraan meel raay minority majority walaasaydo meel raay qof qofnimadiisa idanimadiis iyo is abaabul shay maamul jay yakhirinta marka gabdho ilan kasta iyo qof kasta meel raay ee ay walaal isku dhaadheenay wal oo in sheegado majran qof qof ku feel majro lan kasta meel raay sidannimadiis iyo qofnimadiis iyo galaan galay maamul jeelayo marka meel raay eeda isku xirnaasho leey ka dadaalay wal kasta assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh galaan armo bulshada qayb shal duun qayb galan laakiin ma indiidi janis janis gabdho kala helaan am badan way helaan marka ma ilin baahnaa anti lagu buraaruji inta janis gabdho kala helaan anti helo koran haqna leeyin waan weydiisay kora meel ka sidba ka sangaraacdo kora geega xilmaan gabartakan iyana nagada korta wasiirana nagada korta gudoomiyaha degmada gudoomiyaha nagada korta wal ka saquuqay geego dadka helaan minority aan gabdho shee helo kora laakiin ma ilbaabki qasaaran saxaab ka saaran anti oo ma ifadaan ilbaab islan garaac iyo nagaraacdan weydiisadaan walaal badan sameeyaan gabdho badan daa qoyaan roon aray horta minority anti badan bulshada la ku wacay geelo dadka seem la ka dhig la sam ilaahay ka sami nashal dibun wale laakiin ma ilaa shal awood badan aan bisjaanis kan hel dadka la jaanis ka helanta gabdho kala jaanis kan helna oo minority ee intii markaas garab qowdan oo markaas wal kasti aan baahanyo ilbaabkaas aan garaac koran waana dhirigeliyan dhirigelinta badan muhiimad tan til dhirigeli
gabar ka soo qabso qortiyan wal qabsado karaan maamooyin kale oo yoomo qasbay noor tigni sheekh jeedan gabartii hob wal barata gabartii kan wal barado qorta aaminan hob laakin gabartan geegna meelan ku jare wal baro gabartay dadkaas taa qoleen haysay gurtaa qoleen waas hob leer gabartan wal barashay meel ku waas xuquuqdii ilaayt meel ku waas laakin gabarta ka dhiri gali inta gabartan kale walaay helaas intii hel qortiyan awoodnan la tuwaan weydiisay qorta title kontan ku xil dhawaanka wasiirka ee mustaytal ka haysdiyan intii qabsada qorta meel eray daban aan fududa dadka la eray walku tira badanyi yonis ogin in dadka minority iyo ayin gibdhoosho in ay meel eray us dadka goobo wal barashada ka jaraano ama olo leeyaan iyo kuma nagadan fadaayaan eeyda aan fadaayaan gibdhoosho in siyaasadu qayb qaadan fadaayaan gibdhoosho in way green to bulshadu qayb qaadan saata may buu gudniinka fircooniga iyo aramoway markaas gibdho gaarkan hayt in iyo lagu hadalano eeda aan fadaayaan marka muhiimada wali ataa lang oo yaani meel saata maamada sheegtiya walwiin kale ma horta tira badanaanta adabati meel usuma da saati oo dadkii meel roogen koobadanyin si walan qaybsada wana meel ahay ada walaa yar hoob wala kasi wala kasi hoka wala keen siana leeb eeb kale ma marka ene meela sada ku moqot oo dadkan olole ku midnagata dadku hoban sharfeed kale wada nagata la aan fadaana male iyona fadaan aaminsanaan ida maasta malahan minority iyo majority malahan laan ilaah subhanahu wa ta'ala wuxuu dhayay ayu naasu inna khalaqnaakum min dhakarin wa untha wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaila lita'arafu maxaa ka dambe inna akramakum inda allahi atqaakum ilaah aktiis waxaa sharaf ku leh qofka taqwada ilaahi yaani qofka markuu qof kale ka badan yahay بس إلهي أكيس كوكال هرمري كرنا إلهي أكيس جلاعنا مالا جريرنا مالا مينورتي مالا ماجورتي مالا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إلهي أكيس وحي شرفك تقول لي وحاوة دادك أو تقود إلهي كودة دالة صلاة كابدا صونك كابدا مركة وحيابي أو هدو كون سكال بقول إساقاشن كي رحضان صومالي كدع وحي أهان صومالي دي إنتي بحدي وحي تكتق حوتي كينيا وحي دهين وحانا لدها داد مينورتي أنا لدها soomaalida dhexe waa nagu la faquuqay laana saxwa ma helaan siyaasada door fiican ka helaan dhaqaalaha kale to door fiican ka helaan wax barashada kale to door fiican ka helaan wala riixay waxa loo bixiyay 0.5 loo bixiyay dad waxa isku magacaabeen 4 isku magacaabeen dad waxa lagu magacaabay 0.5 dadkaas markay aragtay isku nafaanahay isku bilaadinana isku dadanahay ragayleen dumareele yani waxyaabahaas wax soomaalida markii hore gaaladaas gaalada markaan way diiwaan gidiyeen way fiiriyeen soomaali intee loogu faa'iideysan karaa waxa loogu faa'iideysan karaa minority gisa wax lagu siinaa haweenkiisa wax lagu siinaa xuquuqdi yani gaal wax badan ay rabtaa inay ogaato marka idinkana waxaan la rabaa in aan qalbiga ka bixisan in minority oo jiraba hada islaamta inay aaminid lama rabo jireer maba aaminaysid ba waa been waxas marka waxaan rabaa dadka islaamka ah mashruuc la soo qaatin hala suuciye laakiin si aqliyeysan lagu suuciye anaga da su'aashana la weydii aad oo qaldantay diiniyan dad minority la ma jiraan inna akramakum inda allahi atqaakum khalas meesha ku ekeenena marka fiirana dawladahan oo kaleeta dawladda ay aad maxaa la dhahay loogu dulmiyay dadka noocaas ah 0.5 loogu wacay waala dulmiyay anaga waxaan rabnaa marka ka haween ahaan ka urur bulsho ahaan anaga magacii waa Zeynab Umar Cali waxaan ka socdaa Bay Women waxaan ka shaqeynaa inta badan dadkaas sidee dadka loola soo ekeysiin kara wa hadii maanu bulshku wac lagu celiyo minority ma jiro hadii lagu dhah waa qaadanaysa akhiiran marka waxa la rabaa inaan isdulminin ina maxaa la dhahay dadka walaalaheena ah oo maxaa la dhahay horta hooyada ilmaha dhashay qaarna foolxun qaarna oo qurux badan marka meeshaas leeba ka soo qaadato tusaale ahaan marka ma jiraan xaafsharaf aan rabaa su'aashid inaan ku laabto bulshada yaani horumarada dadkaas qayb fiican kama lahan dawladdu kala qayb fiican kama lahan taas waxa keenta dulmi anaga is dulmin marka sidee kor ugu qaadi karnaa hadda ka wasaarad ahaan ka haween ahaan waxa kor ugu qaadi karnaa in dhiirigelin badan la sameeyo laftirkoodaba banaankaas ay joogaan in gudaha la soo giriyo laga dhaadhiciyo in dad walaale ah isku jinsi ah isku dad ah isku diin ah isku dawladda inaan ahayn laga dhaadhiciyo taas ay u baahan tahay wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska dawladda Koonfur Galbeed ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxay xusul duub ay ugu jirtaa sidii lagu horumarin lahaa laguna kaabi lahaa haweenka deganada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Axmed Xeer Jito TV iyo raadiyo dawladda Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay kana nagadaa ciidankii degmadan lan soo bii oo lagu bilaabo geeka una la xisaabtamaano walaagiyo soo biyan oo wanaag ina la ka abaal mariyaa dalacaad la ka siyaaw walaagi xumaan ayo soo biyanna yoona la ka abaal mariyaa sharciga lan ka gudbiyaaw degmadii amnishe nalon ku fadhiyo yaatiin
ولی هیر می ارن قبیل هیرنتی لانکه قبیل کد آجر ارنتی سیرنت گیک لکبلا و اسکرال نگذی ایدن کم دنیه جری سالگان روگی کو درویش درویش تنن کتر سناین سالگان روگی جری بولس کل شقایی ول سنتی و انگلی ولی کتر سنتی ندرویش سالگی اینا لسین شن دانه میلینگ الک شقایی دانه ایرگالاره ایرگ ایرگال لاره ورکاس دیگه ایتام ما درویش تا اتین لکن سالگال شقایی سان ایرگا که اتین سالگ ادیگشی که اتین داد که ما ملکل شقایی استاب که ایون ای دیگه ای اینگام ماله اسین ندرویش تا کمیده اتین ما ملکا ایرگا اتین اسین ولی به ولی لنسو بیدونه ورکات تلیا درویش میل دگم دن ولی لک فدای انت سال دکه ایرکه آن ورقدیه قرو انت معمول که استاف کوکه ایرکه آن ورقدیه قرو دوبلند میدن اساسو خوب کلا امرقادش انجرن سراکیش نس احترام ن عیدن که سراکیشیس اون کدوم بینه میل دوبلند میده حکوبلا و داسی انتو آ میل ول نوکقل و عدایم میل توسی نفدان ولا لأنكم مهمسن أول توصي لفضلت أن سجعوا. ده بعد أن أترى البرد على مركز ورئيسة ولي لك أرانه. أنا أما عيدن ده بناء دولة هنديرة تويلر. دولة تامبو. دولة كلامي لكو على وات تايفن تدا رانت. عيدن كون أتى شيء عن أنت مدام. إيشي بكو بعد. لكن أترى مركز يوكو إنه هول كلامه شقي إنه إيشين غرب سيدا إنه لشقي ولي لك قولة إيشي دك مدام إن إسبارة لكو تمايو. کل دنبنتی لانگه نویل لکو نمایو شخصی گیک لاه ایده او دولتان باه تو عملا که دعو دو سال دگان دعو دو اسکار لک درکورهایی رو کرتولم باین افرتون کف کنتون کف اصل دگروب آلان کو لان کو دعوی سی دیان هیرو کردن اسکار نمیدیم ای تراز ولی ما ترازو یا تلیا سال دگ ولی لف برشیدن شقیه هراتی لان کست او دعو قبو حمیلیوس هنگ دعو دانداهیو انتکایه او بیا دادگیلیه ورقدا قراره ولی شایعه لانکاس از دعو دانگاو. امر بیو ولی لفظای لانکاسی هر شنوا یار سالگی کایوی دعو داسر لانگاو. ایدن که حقوق دلایی سین لسیم کفده مارک ایدن که تروگلو کفده. آب لانکا آوکای اما دکل داره دی مارک محقوق دلاره نسالگی واردی لاره. ملا رکرو ول به ول حقوق ده ول هیره لانکاس. لانکی فدا وادوی. قلب کلا اینکه مهم سن سراکیش مامور کسگاره نه در دارم دانه مامور ک اوامیر تو سهبیا و آواز شکن تیسه او مامور ک بلشیدن گم مسئول کوئی میل آلاس ک قبضه میل آوا لکه ایبیه میل عیدن لون کو باهده میل آوا لکو دلایم انتب سراکیش عید مذاهن شگیان سراکیش عید مذاهن ولی لفظای اوامیر تصدق دکو کجی بهم فلیان هم بلکه ماموریه. این شیعه وادا شقایان اسرائیلی شیعه وادا شقایان میل روک تو قلعه حتی تالی یکو کدوم لیب معمول کن اصول و در درگار نبی دانن لکن اصول ولی لنا این کن این کاو بریورتی کووت امنیگالسیه و معمول ک دیگم دن ولکست و دیگم دن امنیشه کسوع ماو معمول کو واجب کسارن ولایت لابوی های لگاد لاین لگاد ولی لسین آخری وارن وارن معناش ول فهمی وارن ولی لرایلند بیله فکری این شرایط لهورشان لواطی دار قفل لسین آخری اسم گردد استند داد که آرادن داد که دوای اسبار لی دهای داد که اسوالا قبضه این لسین گسوعای واجب بیدی محکمت آب مرکا وارن لسین سی گانت لسین گلی ولی واجب سین که این داد که از این شرایط لهورشان تن کیسی ندگه لمون دلوم ولسی شگی، اوراین مربوط کن کنن نگی. لغولگل نو آسای کلاه کدی مدین قبل لنسین که ولو کرمله دولت دان تال صدیب. آدوسفی شرعیه که در ارتو لغه دک دلی دولت دان تال. قبل مکین نگه دو کرو رهیبل مکین نگه دو کرو شخصی لغب سدو کرو آدم جرم. اید می داو آمیر تلیسی یه فلیایم. حقوقات او این دولت کلیتین اجرا حقوقات کی حالت دانتن ایله این شی ولی وقتی گلیانه این دکمه دان
عيدنش حقوقاتك أسلية حلو حقوقاتك بدني راشينك عيدنك كمدة جنودا كمدة دروف كست أسكجرت الدولة لكن هدنا ولا وقت جليانة وأنا كدة علىنا إن أسكري كست أشقيا وأرادن كشقيا أتليست حقوق شيء والكهلو قبل لو وضع دمسترو هاي حتى والإنغو سهالة إن لدمسترون رجيان ديك مدن بردالة فالحو مدى هاكو قدبتي فإلهانغان قدبتي لكن والي فضانة هر سر ديرتي إسينجي سيدان لسينغو فضاي والي لكو يابا داد بادن وآيانتي إزبارادة تالي إيا وقتي دي هاتلا دافي هر دنفر بادن إنجارو داد بادن هو إسن او واجب هاي ستانو إزباران فضانة أسكر عيدن أتين سن دباي أو شعب إنجارو لكو يابا حتى شعب لكن وقتك أسكر هاي ستانو سن دباي انكو أرغو دين لانكي شعب هبكت دكذي إس ديباي مغالي ديس روغو إسين سين لدارة دي إسين دولة دنغة إسين أمن شيء سوغاسان walaa la seen fadaay waa nidaam walaa in sheegtan walaa xumaay ada sharciga jirti in ka dhaxto toyle artan oo ka naxsta arada sharciga iyo shaqeey sharciga la soo horsheenay in artan hubku wal ku hadlay walaan da wajahay inta taala dawladda magadna hub dad qabiil gadiyo dhamaantiyo markii la ku reebay beekateeyade gudoomiyaha gobolka sheegay inta kale hub qabiil gadiyo laakiin qabiil ka hub gadi ay wada askarta qabiil kale wada askarti dawladda leeyo askarti degmadaamu ayo wa haystaan iyo wa ka shaqeeyaan dalsho iddadsho iddiinti oo ka difaacaan intaas ay madan gadnay guru wala taas ku baxsan oo guru lanka shaqeeyo maba gorado korno laakiin intii sugahay dadka ka shaqeeyay fadi isugu saraakiisha iyo masuulku ee hubkaas gabiil kasta laado sargaalkii markaas la koogay hubkaas isugu masuulku ah mararka qaar markii howlgalay lambay wali dhiyaas qurigaas reer hibo loo walahay inta malan gaadaw wala kulumiya ka alay walaayato koray lanka hadduu dhawaar doono hadaba banaanka isku baasa la sheegayo qurigaas dawladda lanka shaqeeya degmadan dadshee la ka difaacay cadaawad kor iyo hoos ee la ku ilaaliye awaamirti saraakiisha biyaayanka lanka shaqeeya lanki diido ku horkooyo sharciga qoboda wali hire qurigana wal ku gaaday dadka shacabka ah oo degmadan ku nool oo hub haystaan oo in iyo nafsadii oo ka badbaadiyaan hangadadeen hub ku fudud ah kaasna walaan sharciyeeyay idiisa aan taale lan la ka ogeyay nagadaas degmadan hub oo lan ogaayna oo isku taalo kor ma jaro hubki in sharciyeysanayna ciidamada walaal la faray in ha qobadaan sharcigana horsheena walaal kala jaraa sidii horey banay gidhiiday askar badan oo doolaal ay yakooytay araadan muriidiyo wadatu bersho laan fasaxna hagoosadan bersho fasaxay ka kooyayaan bershona araadas walqooyaan ay jiraa isbaaladii badan halseed ay ka kooyayaan lan askari ee oo magaaladan hagale oo hubaysan oo ciidanka amniga uu ku tirsanayn wali la fadaay saldhigan kooyo hooba fasax aan kooy dad badan oo deegaanka dhaladii askar kale ee hooba fasax aan kooy guriga saldhiga la tiiriye warqadiis fasaxaga talaya saldhiga siiye wali sheegay in fasaxay degmadiis roogow dadsheel roogow waalidtay waqti la qaadaw markii subaxna saldhiga kooya gurishay gaadde wal ogaade amni sheeni isin suqtaan la seen ku faday ku war gartaan laakiin isku kooya magaalada ha gale xaafadaas asku surume mal oo war qabo lagna mal ku weelow walaay hadda ku dambeey balantaasna isin la seen ku faday amniga isin ilaaliyaasan ya kumidey uu wali seen la roogna ila burcadan la ku halo meel min jeedna walaal san faray maxkamad san fartay la ku bilaaw geeg intii waaran ka lan jaray in sharciga horsheenta marka fadhima seentaal magaalada uu roog isigiyo duurka isla gala nimankii isugu haya qabtaan la seen ku faday amniga magaalada uu seen roog uu seen ka samayn ama waayne shabaab naga dagnaar ama dagaalameen walaa didilinaar ama qabnay maxkamaddu waa tahay inoo qabsada gudoomiyaha maxkamadda meel manjeedo reer bardaal nagadi maadaama uu roogno marka fadhima jaro walaayato la ku balaawo fadhima jaro askartiin oo inta dharaaran lang la ka arago koro magaaladan gudaasha ma jaro ilaa burcadaas la ku qabado ama markii maxkamaddana lagu fulay saldhiga hoob lambaada staafkaano sheenaan iyo waardiyaya
magaalada meelow ee kala muhiim ah ciidanka baan wali lijeeyay staffkii uu wadano walseenka samee ilaa isan awaamirtaas ku fuliida walseenku rajaynaa marka guul walseenku rajaynaa isbeddel degdeg ah degmadan Bardaale in isan sheeltan walseenku rajaynaa ciidanka in ka fayla oo daraawiista ee booliska inay sugida koonfur galbeed la ta degmadan Bardaale in naga taan anshax ciidanimadana la ilaaliyo saraakiish fayle qabtaan sidii sarkaasi wuxuu ku maasay waliin malee dad oo balwad ii walnan lahayn in ay isigni in balwadu ku hirtaano ilaahay ku abstaano jaadkin iyo walaan isku dhaaf adduunka koo mashquul yahay eedaas in rajeeye war marka intaas ka koobadaana ilaahay idin shay kulamo gaargaar ee gooni goonana weeldadaana safarkan safar shay markeena Bardaale kooyo waana saraakiil dalacaad mutaysatay ana dalac siyaayo dalacaad lan dalaba oo isin ku baane ilaahay idin shay insha Allah eedaan ma santing gudoomiyaha gobolkan qorshaha degmada uu ka hormariyo number 1 in number 2 in number 3 in isinsiinka weelo rajeeyaan kadib leey marka walaay kala oo gadaal ee lan gudoow marka eedaan ma santing salaam aleekum raxmatullaahi wa barakaatuh